شيخ أحمد عبد الله نقول إني نقويها مكواه والله أدونك وحبار الشر حاكمت إسلامية صومالية حقيب وكسب قرية شيخ أحمد عبد الله بسم الله إله ومهد لأمرك الرئيسة مهد دامانت إله بأسكالة نبي جيني سو بانان نبي جليين حريس كركي سحا أهاتو إنغانا كوي جيت كاستو سنة لوغو يري راعي الله إنغا دغو إنتا كدب وحان جعل لحي إنتا آن ورال علي أجلين سؤال شاس جواب تيدا إنان إرى يرو قابن أما لابا إرى كهور مريو أو كو سابسان هوشان إيو جيدوين كيدي إيا سيدا أي كو بلاواتي وحان سلا يحي مركو أوه الرئيسا إنا إدادك نلو أغادان إي لغا مرمان تحي وقتي لغا جوغا تقريبا دور بلو دو كو أدنيد بيشة سبتمبر بلو غيدي أي دعدي إن لأي مقعاب حفيزك ورفافينتا إسباهيسك دي بحرينتا سوماليات وحان سوي دي مركا حوشاس مسؤولية داس عن قاضي محاط قبان كرتا رنتي وحي أهيد إن لسوي ديو محيطة هاي إن لقبته لكن أنا أو أود دي دا إيا دروفت إيو حيرن أغيد وحا أي تهي إن أنقبت إسمان ويدينين وحا أنقبان كرو أيان سوي ديي شركة داس وحان لو داقي ورا لبضان ومحوها أما كجري حوشان سياسة دا نقول جري أما أقوان أولا هايان لو داقي وحانا إسهر ديقناي وان أشار حي فكرة دا إن لغا سماي راد أما دوكومنتري لغا سمايو تاريخ دا صوماليات قودهان غارهان حل لغي ميدوغا محاكمة إسلامي غا صوماليات أي نقوطي إن بادانو أما كهذا شيء أما وحكا قورتي يكو تلمانتي عصر الدهابي إنو أها واكو مهد سيهن ولا لها إنتي أن لو داقب وقودي رجليين إن أن مشروع عصهري أغوسي السعودو إن لقبتانا أي لغا مارمان تهي أي مارتي قودي رجليين مركا يعنيغو مارتي إنتا هسكاد دولي وحان نسيب إن نقوطي إن أن حرير دو ولا المحوها علي سعيد حسن أنا سأرجنو رنتي سأرجع جساس فرحد وين بيئة هذا السؤال وقلت أغنيه هاي هذه فكرة أهان وحن لقبته مهارتي خبرة أهان يفرسم أهان سه هو شاس وكل لو فلنكرة سؤال قلت أغنيه أن ربي إن جوابه هلا هاي هاي مركي أنكشة كيسانين محوها سود وين في عني يو ديرجلين بدن بن هلاي يو بلنقاد إن مهارتي هو شاس أي صورة قلت هاي وحول بو ما أنت عندك كل جيرنا ودين دونا سي مارتي رايد كاس الله حلو وسببها ان قدال ايغسي جيري وحي اهيد سوماليدا وا البحن ما فعوين بي لاداهي وحينا حرير قوتا دير ومحوها او سو جيرينا اي لالاهيد البحن موين كعان عان نقضي دونيدا او اي كميتا هاي البحن ما دي مساريدا او اي كميتا هاي البحن ما دي فارس او اي كميتا هاي البحن ما دي شينها حليه بدن او البحنمويين فر بدن او ود كلها وقتيه كلا دون دونيدان ما انت كنول نهينا وي لا سو دقمين تاريخ داس مركا الى حليغا سو تحنيد سو غارتي هدانا مخوها اسلام كو مركو دلكن سو غاري جيرت مارتي سو مارتي مخوها اسما مولو اما رير كو دسن اما دغان كو دسن او سوماليدا لهاين oo ay kamid ahaayeen muxuu ahaa hoggaamiyashii muxuu ahaa siyaasadeed ee maartay marxaladan maanta aan ku jirno kale intay soo mareen maartay ka dhidhiyay oo ka istaagay maartay isu taagay inay maartay sharafta iyo karaamada shacabiga Soomaaliyeed ay ilaaliyaan oo kamid ahaa Imaam Axmed Guray oo kamid ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ay kamid ahaay muxuu ahaa Sheikh Xasan Barsana iyo dad fara badan oo maartay ay adkaanays inaan midna sheego midna ka tagay taariikhdaas dheer oo macaan oo ummada Soomaaliyeed soo martay markaan dib u xasuusto waxyaabaha soo baxay waxa kamid ah in yaani aysan xaqi ay mudnaydo in ama la qoro ama dokumenti laga sameeyo aysan wada helin walow Soomaalida in dad badan wanaagsan ay ku jiraan waxaanu isku dayeen inay wax ka qabtaan haddana maartay in badan oo kamida wixii ay mudnayd in la siiyo maartay maysan helin ilbaxnimooyinkaas iyo taariikhdaas qiimaha leh ubadka Soomaaliyeed u baahan yihiin maalin maalmaha kamid ah inay u noqdaan marka anoo waxaas maskaxda ku haya iyo dhacdadan maartay midowga maxakamada islaamiga ay soo baxeen oo ay xukunkii magaalada Muqdisho qabteen
oo ay muxuu ahaa deegaano kala maamuleen oo ay muxuu ahaa soo jiidatay indhaha in badan oo maaragtay ama dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha caalamka soo jiidatay ayaan waxaan isiri amay u baahan tahay hawshaas oo kale in ay muxuu ahaa laga sameeyo raadreeb laga sameeyo siyaabaha ee raadreebka loo sameeyana ay ka mid noqon karto in cod maaragtay la helo oo cod ahaan loo duubo inay suugaanleyda Soomaaliyeed lafteeda intay ka qayb qaadato ay ku cabiraan maaragtay suugaan dhacdada maaragtay taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya ay soo martay iyadoo aysan marxaladaas keliya ku koobnayna maaragtay taariikhda cusub ee Soomaalida maaragtay u egtay hore oo markale dib u soo noqotay u ekaatay in suugaan lagu cabiro in maaragtay qalinka la adeegsado qalinka laftiisa lagu cabiro tanina ay ka mid tahay muxuu ahaa in maqal iyo muuqaal lagu cabiro documentary ama wathaaqi waxa loo yaqaano maaragtay lagu cabiro inay tahay waxyaabaha qiimaha leh hawshani inay noqoto hawl bilow ah oo fursad kale haysata oo lagu sii horumarin karo laakiin ay waxa ay qiimaha ay leedahay ay tahay xilligii ugu horeysay munaasabka ku ahayd in la bilaabay dadaal iyo juhdi shaqsi oo kooban oo maaragtay mutatawacnimo ah in hawshaas ay ku qabsoontay in uu marka qofkaasi ay qancin karto aniga axmed ahaana meesha aan ka soo galay hawshaasina waxay ahayd muxuu ahaa markii uu dhacay xukuumadii dhexe ee Soomaaliya markay dhacday waxa la dhacay adeegyadii guud ee muxuu ahaa xukuumadaha ay bixin jireen guud ahaan oo ay ka mid ahayd caafimaadka oo ay ka mid ahayd waxbarashada oo ay ka mid ahaa amniga oo ka mid ahaa ganacsiga adeegyadaas xukuumadaha ay bixin jireen sida caamka shacabiga ay ahayd ama shucuubta caalamka ay u hesho ama shacabiga Soomaaliyeed uu xaq u lahaa inuu helo maysan suurtagelin in maaratay sidii loo heli jiray ay u dhacdo marka waxaa soo baxday marka bal cid walba hawshii ay taqaanay oo ay ka shaqeyn kartay muddo yaro kooban baa la sugay inay xukuumaddii ay hawshaas qabsato laakiin adeegyada markiiba loo baahnaa waxaa ka mid ahayd waxbarashada inay dib u bilaabato taasay aniga iyo saaxiibadaydii muxuu ahaa hawshaas u tababarnaa aanu istaagnay inaan ka shaqeyno runtii muxuu ahaa markay hawshaas ay bilaabanaysay waxbarashada aan bilaabaynay in badan oo dadka ka mida waxay u haysteen muxuu ahaa inay ahayd hawl muxuu ahaa muqaamara waxa loo yaqaano ama maarta qariska tuurnimo waddanka oo aan amnigiisi hagaagin oo aan maamulkiisi soo noqonin oo ay dadka degaan iyo deganaansha rasmi aysan helin in waxbarasho iyo iskuulo iyo laga fakiro in badan oo dadka ka mida qariska tuurnimo ay u haysatay hase yeeshee in isla fahamtay oo hawshaasi inay lagama maarmaan tahay in la bilaabo calaal aqal awooddii ay lahayd iyo qalabkay u baahnayd iyo deganaanshay u baahnayd iyo waxaasoo dhan haddaan la heli karin in haddana la bilaabo inay lagama maarmaan tahay in isla garatay ayaa iseeshay oo muxuu ahaa hawshaas bilowday hawshaasaan aniga markii horena shaqo ahaan u tababarnaa kana mid ahaa dadkii maaragtay hawshaas aaminsanaa in wax la dhaqaajiyo kuna howlana xilligaas marka waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ahayd marka yacni tabasho iyo dareen bulsho ayuu ahayd waxa isu keenay inay maamulkaas maxkamadaha ay samaysmaan tabasho ay hay-adahaas arrimaha bulshada ka shaqeeya ay tabanayeen oo ah amnigii in haddii isbaaro la dhigto ama gargaar socdaa loo dhiganaya ama ganacsi baa loo dhiganaya ama gaadiid arday wadaa loo dhiganaya ama meel shaqo laga qabanaya loo dhiganaya marka bulshadii dareenkoodii ayaa waxay isweydiisay muxuu ahaa waxaan u baahanahay cid hawshii amniga ahayd noo qabata nasiib wanaag waxaa bilowday marka maxkamadaha ayaa bilowday oo markii hore ku bilowday arrimo yaryaroo maaragtay inay wax kale yiraahdaan dagaalada yaryar iyo muxuu ahaa arrimo yaryaroo ijtimaaciga inay wax ka qabtaan marka muxuu ahaa soo ifbixii marka awooddaas noocaas ay soo ifbaxday oo ay keentay maaragtay inay muxuu ahaa hawshii amniga in badan oo Soomaaliya itabaysa ay la wareegaan ayaa keentay inay maaragtay bulshada ay ku soo xiranto anigana dadka muxuu ahaa qaybtaas daneynayay oo hawshaas wanaagsan ee amniga iyo deganaanshaha ay qabteen daneynayay jeclaana inay maaragtay hawshaas sii socoto ayaan ka mid ahaa marka gogol ay jaamacadda carabta fidisay
لكن باش عالم كان اي كور قبتي اي شرتي او موها لوغو تلقالي ان بل مارتي لسوكانو قولادان ليسن كهيساتا اي قولادان اوود هيساتا لسوكانو ان اسنحقالان او موها دادال نوع عصاب اللوضي مركا وحن كمي دها دادكي مركا موها فاركاتوريسكا هايو لوغو ياري ان اي هوشاس وضا هادالك اما دينا عاسيا سادا خاصة دينا عوضا هادالادا inay ka qayb qaataan oo muxuu aha wax guud oo marka dadka dan u ah ay ka shaqeeyaan runtiina waxa islaahay meelaha lagu qiimeyn karo ama su'aashaas jawaabteeda laga heli karo inay isku kooban maaysan ahayn maamulkii mise waxa uu socdaa inuu isku kooban sababtoo dadkii loo diray oo dhan hawshaas intooda badan waxay ahaayeen dad aanan muxuu aha talaabooyinkii hore ee hawshaas maxkamada lagu istaajinay aan ficil ahaan kuna dhex jirin maamul ahaan iyo golayaashii markaa dhisnaana aanan ku jirin ayay intooda badan ahaayeen marka dhinacaas kalena markale muxuu ahay anagoo marka hore dhinacaas muxuu ahay ahdaafta ka mid asnayn oo ah in maaragtay xumaanta waddanka jirta laga hortago oo maaragtay amni iyo deganaansho meesha loo waddanka uu ka dhacay isaga mid ahayn ayaa haddana waxaan howl ahaan liiga maarmi waayey inaan hawshaas ka qayb galo dhinaca wada hadallada haddaan muxuu ahaa su-aal iyadana aada laisu weydiiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa wada hadalladii khartuum waa burbureen marka ayaa mas-uuliyaddaas iska lahaa inta badan aada laisu weydiiyaa runtii waxaan isleeyahay hawshaasi intii wada hadallada lagu jiray waan ku jiray intooda badnayd oo waa ka qayb qaatay xogaalna waan u ahaa aan isleeyahay waxyaabaha qaarkood waxaan isleeyahay su-aasha koowaad ama qodobka koowaad wuxuu kusoo noqonayaa bulshada caalamka ee hawshan lafteeda korka ka ilaalinaysay intay daacad ka ahayd in muxuu ahay wada hadalladani uu maaragtay si saxa uu ku dhammaado oo dadkani lasu keeno waxaan isleeyahay xoogaa daacadnimada sax ma wada ahayn ama ma wada diyaarsanayn qole la rabay in horey lasoo hormariyo iyo qole la rabay in la riixo ayaa iiga muuqanaysa intaan exercisekaas ama hawshaas aan ku dhex jiray maxaakimta oo laleeyahay sax waa soo baxdeen wax waa qabateen awood waa leedihiin laakiin lidinma rabo xoogaa dib u yardhaca iyo qole laleeyahay waa fashilanteen oo waxma qaban kartiina laakiin annaga idin soo kicinayna soo hormara oo t f g-da ahayd ayaa aniga iiga muuqatay oo maaragtay haddii uu markiiba diyaargarow iyo rabitaan ay maaragtay qolyaha maaragtay dhexdhexaadinayay ama bulshada caalamka ama dadka inta danta kale soomaaliya ay dhab ka tahay waxaan isleeyahay hawshaasi si sahlan ay ku dhammaan kari lahayd Yeah.